بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك الصوت نجد داود إيسان خيارته ملك الصوت نجلا سعطان أما نجد داود إيسان داود يال هل كان يبغى برنامج كدرين كودنيجا أو كبحية درين كودنيجا تشانل أو عاو التواصل دين كي معنا يمجال هذا بامي جامع عرقة إنجليزكا أنا هو محمد حديث أيها برنامج كخاص عربية وح ستو سا استوديوها إي ولا سوغان أما خد كا استوديوها كجتشرة magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada Dr. Mahamud Muhammad Dr. Mahamud Ugaas Muhammad oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo culuumta waxbarashada ka gaaray PhD kana soo shaqeeyay jaamacadda ummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale la foole culuum fara badan oo kala duwan ka dhigi jiray ama ka bartay intaba Dr. Mahamud Ugaas sidoo kale sidii aan ogeysiiskiiba ku soo qoray wuxuu ka soo shaqeeyay ama la shaqeeyay hay'adaha qaramada midoobay asaga ayaa inoo sharaxi doona oo intaan ka bixin karaa in ka badan in faahfaahin yar naga siin doona marka Dr. Mahamud Ugaas oo magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada khadka toos uga jira aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga adigoo hawlo badan lahaa aadna mashquul u ahaa aadna siisay arrintan caawa ku saabsan siyaasadda Soomaaliya adiga oo ku takhasusay ama takhasuskaagu qayb ka mid ah ka hortagida masiibooyinka iyo maaraynta intaba dhibaatooyin badan iyo masiibooyin badan ba ka soo daray arrimahaasan caawa la faquri doonaa sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qarixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo masaajid ku yaala oo dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha ku tukanayay iyo mas-uuliyiinba halkaas lagu dilay qaarkood oo ugu horeeyo gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland ahaana xogeeyihii rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed guud Dr. Shafi Rabi Kahin Allah u naxariisto tacsi ayaan u diraynaa barnaamijka sidoo kale waxaan maaragtay aan bogaadinaynaa in codsigayay dareenka wadaniga oo maanta markaan arrintan maqlay aan soo qornay inuu madaxweynuhu soo gaabiyay safarkiisa si degdeg ah magaalada Kismaayo uu siimaado waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaame iyo soo bixitaankiisii inay iswaafaqeen arrintaa aad moodo in dareenka shacabka uu shaqeynayo marka waxaan rajaynayaa in arrimaha amniga wax laga qaban doono marka barnaamijka sii qaybiya insha allahu fikirkiinana waa muhiim waxaadna ka arki doontaan fikirkiina qaybaha muhiimka oo anshaxale shaashadaad kala socon doontaan wixii su-aalaha iyo wixii commentya ama aad ku soo dartaan ee muhiimana waan baahin doonaa marka Dr. Maxamed Ugaas kusoo dhawow barnaamijka ama dareenka wadaniga channel iyo barnaamijka dareenka wadaniga sidooda bal intaanan u gudbin arrimahan oo inaga la faquri doono Dr. Maxamed Ugaas intaan ka sharaxay in ka badan nooga sharax waxbarashadaadii in kooban meelaha aad ka soo shaqeysay xilligaad Soomaaliya ku sugnayd iyo barnaamijkan takhasuska iyo waxyaabihii ka soo maray ee masiibooyinka kahortagitaankooda ama maarayntooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xadiis, aad baad ugu mahadsantahay arrintaas. Waana ku faraxsanahay inaan kala qayb galo barnaamijkan oo aan doonintii u dambeeyay ee aan samayn doono barnaamijyo taxane ah. Su-aashaad weydiisay haddaan dadka si qofka wax looga dhageysto bal inuu waayo arag yahay inuu daraasad sameeyey iyo inuu isyar sheego waa muhiim oo wixii laga dhageysanayba yaa meesha credit ba meesha ku jira. Marka aan soo yar koobi waqtina weyn hayaa tacsina waa loo fadhiyaa intaanan waxaan ka soo shaqeeyay waxaan soo bartay sheegin waxaan arkay tacsi uga dariyaa qoyskii ehladii ku geeriyooday marxuum Shafi Rabi Kahin Urduux iyo intii kale ee la dhimatayba marka geeridu waa xaq waa la wada dhiman laakiin sida loo dhimanayaba maaragtay dhiba tacsidaa kadib anigu waxaan jaamacaddii horeeyay kaga baxay kuwait waxbarashada la foolay xisaabaan takhasusay 4 sano aan markaa macallinka ahaa isla la foolay markii la soo qaxay jabtay dowladda Itoobiya nimid waxaan ku qaadanayay fellowship Rome University oo aan ka sameeyay post graduate degree kale oo curriculumka kadibna jaamacadda Addis Ababa qaybtii Ethiopian Management Institute baan master ka diyaariyay management intaa kadib dibadahan u soo baxay oo PhD baan ka sameeyay wadan Canada intaa aan karaasada badan oo aan qaadanayay koorsooyin fara badan ba yaa dhex socday xagga waxbarashadeedu waa heerkaas waxaan ka soo shaqeeyay la foolay oon macallinka ahaa maamulkii deegaanka Soomaalida oo aan ahaa wasiirkii u horreeyay qorsheynta iyo horumarinta 3 madaxweyne u horreeyay baan la shaqeeyay curriculumkii baan wax ka turjumay
UNDP WFP baan intii dambe joogay wadanka senior researcher ka ah. Hadda markaan dibadahani midna macalin baanahay, independent researcherna waanahay. Soomaaliya waan ku noqday 2010 laga bilaabay ilaa hadda koorsooyin joogto oo disaster management ah iyo project cycle management maareynta meertada musiibooyinka aan kasoo bixiyay Hargeysaan tagay, Xamar baan tagay, Yurub waan tagay, inta badan Nairobi intay yimaadaan tababar ku qaataan. Marka warka oo koobani waa noocaas waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeena dantaynu kala hay. Aad baad u mahadsan tahay Dr. Maxamed Ugaas. Kolay wax badan baan iyo intaa ka badanba waan ka ogahay waxyaabaha aad qabatay iyo arrimahaagii baalad kasoo shaqaysay, laakiin inay dadku si kooban oo u qurux badan ay dadka kale oo qaarkood laga yaaba inaynu ku garanayn inay u gudbaan, intaasna waa ku filan tahay. Hore ayaanu gudbi doonaa siduu sheegay Dr. Maxamed Ugaas, barnaamijyo kale ayaanu u ballansanayn hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo cashiro ayuu ka bixin doonaa saxaafadan iyo kuwo kaleba oo baahwadaag la'a. Marka laakiin maadaama arintan Kismaayo ka dhacday iyo amniga guud ay Xamarna ka dhacda, meelo badanna ka dhacda, dhibaato soo noqnoqotayna ay tahay, xilna inaga saaran yahay dadka ummadda muwaadiniinta Soomaaliyeed, arrintaasaa rabnayaan barnaamijka caawa kaga hadlaynaa gebi ahaanba. Marka Dr. Maxamed Ugaas, markii aan fiirino siyaabaha Soomaaliya wax uga dhacayaan, inagoo ka bilaabayna tan dhacdan maanta dhacday, waxaa la sheegayaa magaalada Kismaayo salaadii Jimcaha markii la tukaday masjidu Jaamica ku yaala in ay ku tukadeen dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed halkaas ee Jubaland, masaajidka inuu ku jiray mas-uulkan rugta ganacsiga ka tirsan oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Jubalandba gaar ahaan, dadkii muslimiinta ee halkaa ku tukanayay inay ruux laga yaabo inuu masaajidkaba kula tukanayay inuu isku qarxiyey, arrintanu maalin walba way dhacdaa. Muqdisho ay ka dhacdaa, Kismaayo ay ka dhacdaa, Boosaaso ay ka dhacdaa, ciidamo fara badan baa waddanka jooga oo maaragtay midowga Africa ama AMISOM nimankan lagu magacaabo, dhowr iyo labaatan kun laba iyo labaatan kun lagu sheego, ciidamo kale oo ajnabi ah baa jooga fara badan. Gobollada Soomaaliya mid walba intaasoo kun oo ciidanaha joogta, maxaa ay suurtagal ku noqonaysaa in wax looga ku noqon weyda in wax looga qabto, ama mar walba wiilal la leeyahay duurkay ku jiraan oo aan tabar badan lahayn inay u suurto gasho inay dad dhibaateeyaan meeshana mahakrasaa jirta? Sideed u aragtaa arrintaas? Maxaa lagu macnayn karaa dadka? Waa cajiib, waa arrin su-aal adag oo Soomaali oo dhan iyo cid kastoo Soomaali aba oo arrimahan ka danqanaya hortaalla inuu maaragtay bal jawaab u raadiyo. Dadkuna kama wada jawaabi karayaan. Waxaa jirta oo inta badan adduunyaduba ay ku dhaqdhaaqdaa qorshe, oo qorshahaasna laga diyaariyo waxaan dadka qaar aad ugu dhib yaro ay u maleynayaan inuu macallin disaster cycle managementiga ama maaraynta musiibooyinka sida loo maareeyo iyo dhibaatada ilaa meerta badan baa jirta. Musiibada intayna dhicin baa laga hortagaa oo sharciye la samaystaa, markay dhacdana sidii lagu yareyn lahaabaa dhibkii laga hortagaa. Dadkii markuu ka yar baxana capacitygoodii baa lasii dhisaa ilaa horumar cycle noocaasaa jira. Cyclekaas ciidamada AMISOM ilaaliya madaxda Soomaalida wax kalema ilaaliyaan. Sanadka ugu yartay 3 billion wey baajeetkooda. Sanadka hadda u dambeysay ayaa UNTA Security Council-ka wuxuu propose gareeyey resolution numberkiisu ahaa 2431/2018. Resolution-kaas wuxuu ka hadlayey sidii baajeetka ciidamada militariga qalabka sida loo yareyn lahaa. Wixii ka soo baxay lagu yareeyeyna in lagu bedelo preparedness station ka hortaga musiibooyinka in la geliyo hawshaas. Hase ahaatee mashaariicdii la gelin lahaa dadkii waxba kama oga, gobolladii madaxdii gobolladu waxba kama oga, dowladda Soomaaliya xataa waxba kama oga. Niman farsamayaqaana oo xagga militariga u dhuun daloolan baa soo qorsheynaya inay hirgelaan, inayna hirgelinna war loo maayo. Marka technical problem ama arrimo farsamo oo aad iyo aad u waaweyn oo in madaxda Soomaalidu ku baraarugto shacabkuna ogaada abaa meesha ku jira. Haddii musiibadaa sida laga hortagi lahaa, ilaa background-digii baa la akhriyay, daraasado badan waa laga sameeyey, waa la ogyahay. Wixii laga hortagi lahaa mashruucii ciidankii in la weeraro meel kastoo ay joogeen ma aha. Dadkii capacitygoodii baa la dhisay, management-ka tuulooyinka capacitygoodii baa la dhisayaa. Waxyaabo aad fara badan baa halkaa ka maqan technically. Marka hataa loo baahdo talaabo talaabo mashaariicdaas noocyada noqon karayaan yihiin sida loo hindi, sida loo fulinayo, iyadoo kooban waa soo bandhigi karaa.
وان قرتي دكتور حمود وقاس ان مركز الريسولوشن كان ما وحي ملتري اللي يرينا يو وكون امي صوميا مسي وكو صومالي ده سو دير هذا شركة لندن او كالات صالحان مدحت صومالي ده وضتيمد انت هذا بنيت او اسلحيه حليه ارمان يو كو ادرا وحال الشرقيين لندن صعيد ما ولا غيش يعني ما صوماليه وملتري ان لا سميه haday doonaan tiradoodu marka haba yaraato soo saar wax dhalisho 18,000 wax lagu sheegay marka xagee ku dambeeyeen arrimahaas bal waxaan rabnaa dadka caadiga ah waxyaabo badan la soconin ba jirba maadaama oo international community-ga wax badan ka ogtahay oo nin academic ah tahay shirar fara badan oo caalami ah aad ka qayb gashay aad sida aan anagu u fahmayna si ka badan u fahmayso waxyaabahan marka maxaa dadka Soomaaliyeed la wadaagi kartaa oo ma aragtay oo toosa oo ku saabsan arrimaha maxay u socon laayihiin waxyaabaha shirarkii London lagu heshiiyey in ciidamada Soomaaliya la dhiso ama la mideeyo oo ciidamada gobollada jooga iyo kuwan federaalka la mideeyo maxaa hortaagan waxyaabo badan oo dhowr qodob laga soo qaadi karo inta badan dadku ay ogyihiin waliba aad loo hadalhayo yaa hortaagan ismahaas ismaha waa hortaagan OAU ama AU baa la yiraahdaa hadda African Union-ku baajiska ay u qabanayaan mar walba ciidanka competent-ga ah hubka sidaay inuu istaago ma ay rabaan haba yaraatee haddii dhulku nabad aslaxda oo buuxda ay ka dhacdana ciidankaas oo dhan meesha uu ka soo baxayo taas waa hal qodob midda labaad madaxda Soomaalida ama gobol haystaan ama federaalka haba haystaan la doorto si kastoo ugu baraarugsan yihiin in ciidankan iyo hawlgalkiisa la dhimo oo nabad lagu bedelo waa in wax isbedelaya saa isu bedelaan wixii inay tallaabo ka qaadaan waxay ka doorbideen inay kursigooda ay fadhiyaan waa qodob labaad weeye qodob saddexaad waa dadkii la wacyi gelin lahaa ee tacliinta dadka sidii loo hortagi lahaa ee hawshooda ay u qabsan lahaayeen haddii hadda tusaale yar baan ku boodayaa intaan qodobkan sii sharxinay degmo walba haddii loo sameeyo nidaamkii canshuuraha ku qaadi jiray horumarka u samayn jirayna district development office-ka la dhihi jiray oo lacagahan baajiyadeeda la jaraya adduunka laga soo ururinayo lagu maalgeliyo oo degmadu hana qaado istaagto inaan wax soo dhexgeli karayo oo ciidan hubaysan oo iyaga dadku aynayna jirin moqti waa economy-giiba yaa markii horeba lagala diray wacyigoodii maba dhaqaaqay wax mashaariic loo geynayana male marka qodobada saddexda qodob ugu waaweyn yihiin ay la hirgeli la'yihiin laakiin qodobka in mar walba madaxdeenni iyo mutacalimiinteena ay daba socdaan wax hadal hayana aad arkayn waxa weeye resolution-ki qodobkii 2431 ahayd 2018 la soo saaray ciidamada baajeedkooda amison baa la dhimay markii la yiri maxaa lagu bedelayay dhimitaas intii lacag lagu daro hadda baajeedka soomaaliya sanadkan ay samaysay waa nus milyan waxa weeye afar boqol milyan weeye afar boqol sideetan iyo shan milyan ciidanka amisomna waxaa ku baxaya lacag shan bilyan dhan lacagtii hal la gooyay markii la yiri caqli lagu goynayay saalax buu ahaa daraasadii mashaariic lagu bedeli lahaa cid ka war haysa iyo cid hadal haysa haba yaraatay maba arkaysida waxay markitaas ku dhacday marka waa midaan rabnay in la faahfaahiyo daawadayaasha qof ka mid ah isla su-aashii aan ku weydiiyey xasan suubaan oo nin reer jubbaland baan dalka sweden bu ku sugan yahay ayaa wuxuu leeyahay solutionka yacni resolutionka bu ka wada ciidamada la dhimayo waa kuwe ma kuwa amisomba mise waa kuwa soomaalida marka faahfaahintii kale kaa gashay isla su-aashii aan ku weydiiyey intu soo qorin waxaa wey ciidanka amisom weeye qalabka sida afarta bilyan shan bilyan waxay soo mareen sideed bilyan iyadoo ku baxday soo mareen sideed bilyan sanadkii oo mushaar baa loo siiyaa ciidan baa hub loo siiyaa iyagaa lagu tababaraa inta kalena dad monitoring evaluation ku sameeya oo madaxa sare ah ayaa millions dollar ku baxda oo diyaarada soo raaca hoteel waaweyn caalami ah ku sameeya dhoola tusiyo siduu hawl u hawlgalahayaan waa gartay marka maadaama oo hadalkaagan ay ku jirtay su-aasheedin ay ka dhadhamaysay in ciidamada intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg ee waddanka lagu bixinayo iyo soomaalida laftooda ciidamada u jeeda waxaa la xusuustaa hadal ambassador maxamed cabdi afey hadda kahor gaalkacyo dagaal ka dhacay isla dhowr sano ka hor bay ahayd 2018 qiyaasta inay ahayd baan filayaa uu ka jeediyey oo markaa lagu heshiisiinayo marka ciidamo fara badan meesha isugu yid baa arkay isagoo markaa ka socday igaad baan filayaa ayuu wuxuu yidhi haddaad waxan oo ciidana aad idinku isku laynaysaan si soomaalinima markaa inta u damqaday maxaa looga baahan yahay inay amisom idin ilaaliso maad ciidamadan intaad ugu heshiisaan waddankiina ku ilaashataan marka ciidamadii soomaaliduna hadday sidaa yihiin oo ay u fara badan yihiin oo gool walba joogaan kuwii lacagta lagu siiyeynayna ay sidaa u fara badan yihiin
waxbana aan la qabanaynin. Hadalkaagana way ka dhammaysay. Meesha miyaana hagar ama ciyaar kale iyo mashruuc ku jirin? Waa laga dhex urin karaa, waana dhab ahaanna waa loo cadayn karaya in hawl iyo mashaariic ku jira. Daraasado joogto laga sameeya jirta. Anu mar waxaan tagay 2010 laga bilaabay ilaa hadda iyo Hargeysaba dhowr jeer baa tagay. Tababar baan kasoo bixinay. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa disaster cycle managementiga. Tusaalaha case study-yaasha aan dhalinyarada aan tababaraya siinayay waa hay-adaha waaweyn iyo hay-adaha dowligaaba ugu shaqeynayeen. Haddaba inay maqlayaan baa laga yaabaa maqraatibay ka noqonayaan. Waxaan la sii disaster-ka laga hortegi karayo ee Soomaaliya abaar iyo dab iyo fatahaad ma aha, waxba wax badan kama dhaco. Waa dhibaatada ay dagaaladan iyo qabyaaladda iyo qabiilka iyo iskudhacyada ay leeyihiin. Waana wax la sistemaatikali la baadhi karayo. Waxaa iga soo baxoon ururiyey inaan haba yaraatee dowlad u soo socoto dadkan kala tashan doonto wax alla waxay rabaan iyo waxay ku tabaraysanayaan capacitygooda haba yaraatee ina jirinba. Saas hagartu ku imanaysaa. Laakiin qolyahan ajnabiga ah wax u yeerinaya danta inay ciidankooda meesha joogaan oo mushaar ku qaataan oo Soomaaliya powerful ayna soo bixin danta ay ku ableeyaan markay qorsheynayaan wax waxa weeye developmentiga iyo peace-ka ayaa mar walba adduunku iska rabdhiga horumarka iyo nabadda. Marka labada theory-na iyagoo iska rab socda waa la qaadan karaya. Mid wuxuu leeyahay in horumar la keeno ayay nabaddu ku iman kartaa. Nina wuxuu leeyahay ilaa nabad timaado horumar ma iman karto. Marka qoladan ciidanka u dhuun daloolaay theory-gan ah inaynan horumar iman karaynin ilaa nabadi timaado ayay dabaqayaan. Hay-adihii raa iyo aqoonyahankii ku dhex jiray inta badan daraasadaha sameynayay iyo hay-adihii UNDP iyo WFP iyo FAO iyagu waxay qorsheyn waxay leeyihiin horumarka waa in la keeno si ay nabad u timaado. Marka dadkeenii waxayna ku lahaynba talo iyo go'aan iyo baaritaan wixii la samayn lahaa kuma laha. Waxaa ugu powerfulsan Ethiopia, Kenya ku xigta intan eager countries baa ugu powerful OEU baana u yeerinaysa. Marka hagar baas sheegaysaa sidan hadday ku socoto rajada rajo alla waa meesheeda, laakiin wax rajo usoo socoto Soomaaliya ma jiro. Waan gartay. Marka aynu hadda arrintan kismaayo ka dhacday aynu toos u galno, waad ka hadashay dhankii akademiyada ama hay-adaha caalamiga international maaragtay perspective-ka waa ka hadashay ama fikirka hay-adaha caalamiga ah iyo dadkan maaragtay beesha caalamka. Marka aynu dhanka Soomaalida indhaha Soomaalida aan ku fiirino oo qaabka Soomaalida waxu fahamtana aanu uga wada hadalo, hadda magaalada Kismaayo meelaha ugu ammaanka badan baa lagu tiriyaa dalka Soomaaliya. Ciidamo waxaa ku sugan yani Jubbaland, kuwii AMISOM oo ama Kenya qayb ay Ethiopia tahay qayb Sierra Leone, hadii wadadu Afrikada kale Nigerian baa la sheegaa, maqoba kuwa ka laabtay iyo kuwa hadda ku jira. Waa laga yaabaa inaad iga xog roon tahay oo noo ifin karto, laakiin adiga ciidamo badan baa jooga. Magaaladu inta badan qofkii wax dila waa la dilaa, ammaan badan bay heshay, laakiin haddana waxaa jirta in dhowr jeer dhibaatooyin ay ka dhacdhacaan. Marka arinta iyada maadaama oo maaraynta masiibooyinkana aad wax maaratay nooga ifinayso, sida ugu haboon ee maamulka Jubbaland iyo dadka nabadda ilaalinaya magaalada Kismaayo ku sugan ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ama masaajid ka dhacaysa ama maqaaxi ka dhacaysa ama hotel ka dhacaysa maxay noqon lahayd iyagoo ku dhegeysanaya? Waa horta waa isku xiran yahay silsiladan weyn ee musiibadu markay dhacdo ka bilaabanaysaa. Musiibadu stageka u dambeeya weeyaan disaster cycle waxay ka bilaabataa intayna musiibadu dhicin. Maxaa lagaga hortegi karayaa? Maxaa loogu hortegi karayaa? Maxaa loogu hortegi karayaa? Horta meesha dowladnimo ay u baahan tahay dadka shacabka ihi system dowladeed uma dhisna mana uu samaysan karo. Waxna isku raaci mahayaan qabiil iyo xiisado fara badan iyo dhaqaale la'aan badanna way hoday oo way sii dhibaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si livelihood-kooda noloshooda ay u sugnaato in unugga dowladeeda ugu yar waa waxaa la yidhaahdaa tuulo dowlad baa ka jirta. Nin baa la doortaa, suuq dhaqaalaa jira, dukaamaa jira, canshuur yar baa jirta, iskuul iyo caafimaad yar bay leeyihiin. Tuulada ugu yari inay hesho waxa weeyaan technical capacity, managerial capacity, yacni oo loo diyaariyey oo la siiyey oo nidaamka iyagu dadka lacag uga qaadi lahayd adeeg ugu samayn lahayd iskuulkoodii u wadi lahayd. Marka intaa la helo yacni ma loo socdaabaaba jahadii taalla tuuladii degmadiibay kabi degmadiina wuxuu kabayaa gobolkiina deegaankii wixii dowlad deegaan la odhan jiray buu kabayaa. Laakiin Ismaayo intii la fadhiyo
intaas oo ciidan lagu soo ururiyo ciidanku nin qoraj la soo baxay isagoo laftiisiiba isqarxinaya maxaaba laga arkay nin walba maxabad baa lagu dhufan meel laga sheekeeyey waa wax aad u adag wey marka muhiimadda ciidanku leeyahay meesha uu yaalaa oo ciidan badan oo soo weerari lahaabuu ka cabsanay laakiin waxa weeye dadkii iyo shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhismihii dowladnimo oo hoos laga soo bilaabo yaa meeshii ka maqan oo aan loona soconin wax u jeedaana jirin wax ka hadlayana aada arkaynin soomaaliya mar baan ka sameeyey daraasad waxbarashada ku saabsan waan noo dhexgelinayaa iyadane ninkii wasiirka ahaa ee cadow ayaa markaa wasiir ahaa buugii markaan dhammaynay daraasadii soo dhammaystiray ninkii shaamo lagu dilayba waa la dilay ha barnaamijkii dhannaa intaasoo lacag lagu bixiyey oo USAID baa fangaraynaya hay-ado fara badan baa nala waday anaga laakiin spear heading u samaynaynay waxaan ahaa lead consultant baan hawshaa ka ahaa waa la dilay markii la dilay halkiiba mashruuci ku istaayay soomaaliya hal iskuul bay dowladdu maamushaa halkii iskuulla hadda waxaa lii sheegay last year inuu xidhmay waxa kaloo ka jiro dhan waa dad isxilqaamaya wax private ah private system dowladeed ma dhisi karayaan system dowladeed dowladda unu geeda hooseeyay degmadii tuulada inay kasoo bilaabataa lagama maarmaan saasu dadku wacyigooda ku sugnaanayaa oo iska ilaalinaya wax soo dhexgelgelaya way istrakobi way isyaqaanaan wax kusoo dabagaban karaa oo dheeraada ma jiro ideologicali wax fikirkan qolyahan madaxa duuban wataan wax gelin karayaa ma jiro hoos inay arrin kasoo bilaabato inuu ismaaiil la fadhiyo xamar la fadhiyo waxba macno ma sheegeyso waagatay dad kale ayaa aaminsan inkastoo ay maaragtay fikir ka dadku ay ka wada qayb qaadan karaan dad kale ayaa aaminsan in dhibaatadan ka jirta iyo khilaafka siyaasadeed ee soomaalida dhexdeeda ka jira markii uu sii fogaadaba in laysugu dhex qarinayo baasha oo nimankan laftooda dadkan uu siyaasadda isku haya qaybo ka mid a dhexdooda laysu wada adeegsanayo arrintaas macquul ma kula tahay wax ma ka jiraan mar dhaweyd baan ka shanqaday qodobadan ka hadlaya saddexda ahaa ee musiibadan ugu wacan inaan laga hortegi karaynin waxa weye mid ka mid ah wuxuu ahaa madaxdii meesha maamulaysay in waliba interest gaara inuu kursiga sii fadhiya unbuu haystaa si uga gudbi lahaa ma u garanayo ma raba lama odhan karo qalbigiisi kuma jiro laakiin si uu uga gudbi lahaa waayo waxaad arkay intaasoo talo oo loo soo jeedinayo horumar ku saabsan ayaan lagu dhihi xilligii horumar laga hadli lahaa lama joog marka maqolyihii amisome hubka watay daraasadaha sameynaya militariga ahaa yaa influence gareeyey oo ku yidhi lama baahna horumar nabad keena horta maxay theoriga u qaatay theoriga waxaa xoog badan oo dadka aqoonyahankii ay aada u aaminsan yihiin horumarku inuu nabad keeno haddii labadii kan annagu aan jecel lahay horumarka inuu horeeya la fulin waayo miyaan laysku dhex wadi karaynin intaasoo military ah intaasoo lacaga intaasoo huba ah ku baxayse miyaan la hormarin karin labadoodiiba aan laysku wadi karaynin marka way jirtaa oo carqaladu ugu weyne ee haysataa waxaa weye kaadirka ama mas-uuliyiinta iyo madaxda maamulka degmooyinka iyo maxaan wadaa degmo maba jirta maamul eh ee federaalka iyo dowlad isku sheegyada gobolada ayaa ugu wacan waxaas oo idin waagatay xasan subaan baa su-aal kale soo celinaya wiilka isqarxinaya kolley waa fikirkiisa inaad shaashadda ka aragtaa dhici karta lakin waan akhrinayaa wiilka isqarxinaya waxa uu aaminsan yahay buu ka wadaa in caqiido ayuu aaminsan yahay askarta iyo shacabka caqiido iyo wadariyad in laga dhiso maxaa hortaagan doctor maxamed waa su-aasha aad buu kusoo weydiinaya waa fikirkiisa xasan suubaan baa mar labaad kusoo laabtay oo dalka sweden kusoo wiilka yarkaasoo dugsiga qur-aanka dhigta ayaa waxaan la geliyey oo lagu yihi dadkan oo dhan ilaa ay dhammaadaan islaamnimo ma ka jirayso inagu baa islaam uu ku dhammaystay jus cama qur-aankiibuu sidaa ku dhammeeyey marka u dambaysa isagiibaaba haliili oo dhihi inaan dadkan soo dhammeeyey mooyaane ma fadayo saasaa loo hirgeliyey mar qudha isagoo weyn oo 20 jira ama 15 jira lagama dhaadhicina dhegta looguma sheegay dadkan waa wada gaale ilaa lama dhahon sjenk wuxuu taxan yahay maalintii duuska lagu daray yaa gacanta lagu dhigay oo laga dhaadhiciyey dadkan inaan islaamayn oo ilma qarxaya ay lagama maarmaanta saasaa lagu rajruud gareeyey oo lagu xulay dadkan yaa ka dhaadhicin karaya oo hoos ka bilaabi karaya mid qodob walba jawaabtiisu taa unbay noqoni heer tuulo ilaa abaabulku kasoo bilaabmo oo dhismuhu kasoo bilaabmo oo dhaqaalu ka bilaabmo oo dowladnimadu ka bilaabato oo tuuladu ay degmo u gudubto 5 tuulo oo yaroo ishaysta hadda waxaa waa dhaweyd lasoo jeediyey niman aqoonyahan ahoo daraasadahan amisomta wax ka qaata ay soo jeediyeen inaan magacyadooda hadda halka sheegay ma rabe waxay yidhaahdeen
mashaariicda heer tuulo sample pilot project aan qaadanay dhaheen pilot waa maxay afar tuulo oo hal degmo hoos yimaadaan develop garaynayna horumarinayna wax walba u dhisayna degmadiina markaasaa yadiina la dhisi afartii tuulo iyo degmadii oo isku dhafan yaa sida ay nabadda u sugaan markaa la eegaya waa pilot project aad iyo aad u fiican oo hindisa waxay ku qaateen daraasaduhu dhowr nooc bay maraan prefeasibility study way qaateen iyagaa fuliyey oo xafiisyadooda unbay joogeen feasibility studyina way fuliyeen waxay soo bandhigeen field level study ahaa un fieldg intii laaado wixii lasoo qoro marka hore ah ay soo bandhigeen waan ku qayb galay inaanu daraasadii wax ka qaadano soo baarnaanu damcanay raggii loo diri lahaa ee daraasadaa loo diri lahaa ayay kala shaandheeyeen iyagii maxaa soo dhex galay security councilka o a u baa soo dhex gashay waxaa la yihi raggaa hebel iyo hebel ah waan naqaanaa backgroundigooda hawshaa looma dirayo kuwo kale haddana soo baxay looma dirayaalii kuwo kale soo baxay looma dirayaalii ma rabo in tijaabada noocaa la qaado siraha aan hayna nin kastoo aqoonyahana sirtaa u hayaa taargeed baad noqonaysaaba lagu dhihi haddaad waxaa ka shiftid hadda marka gobolku ma ogyahay madaxweyneyaasha goboladu ma ogyihiin ma ogyihiin laakiin iyaga qudhoodii baa taargeed noqonaya oo la qarxinay ku sugoodu may rabaanay fadhiyaan marka maxaa loo dhisi laayahay waxaa loo dhisi laayahay dowladihii adduunka oo dhan dowladda afrikaanku ay haystaan oo inay sii daayaan ayna rabin hal dowlad baa laga xoroobi laayahay boqol dowladood yaa ka xoroobi kara boqol dowladood baa soomaaliya gumaysta iyo inta u adeegaysa ee guddoomiyaasha iyo madaxweyneyaasha looga dhigay baa gumaysta oo dhibaya oo aan tala qaadanayn horumar u jeedin inayna garanaynin ma dhici karto waayo inta jeer ee qoraal iyo talo iyo simnaar lagu gaarsiiyay ma malayn kartid waa si fiican wey qofka wuxuu soo qorayaa shanta soomaaliyeed aan eego amisom in dhibku ka socdo iyo kooxo isdagaalahaya waa dantooda waayo haddii soomaalidu israacdo joogitaan uma yaal iyo mushahaar marka idinka khibrad kale ma haysaan su-aashaasuu soo qoray khibradda kalen hayna maxay noqon kartaa waxaa weeye ninkii meesha loo doortay mas-uulka ah inuu nabad keena iyo horumar keena la rabay hadduu iyagii ay ilaalinayaan oo sii daba joogo yaa nabad keeni ma madax la-aan weeyaan meesha waxaweye ninka madax meel ka sareysa oo la salaaxa ma jiro ninka madaxweynaha ahi go-aamo kala duwan wuu qaadan karaa markuu tegiyana wuu ku talagashan yahay markuu kursiga fuulo seefaf dab ah miyaa la tusayaa oo laleeyahay seeftaasaa madaxa lagaga jaraya wax walba u dhow dantiisa muxuu ilaashanaya kursigiiu ku fadhiyaa kursigan cadaabka muxuu ku falayaa dadkan oo dhan uu madaxda u yahay danta lagu gaarsiin lahaa nabad lama garan lahaa wax la garan lahaya maa soddon sano laba sano maaha toban sano maaha manhajkii 1991kii intaana qaadanin baan rome university waxaan ka diyaarinahayay dadka soomaalida ah ee dumay sanad bay duusan yihiin waa 1991 markay soo noqdaan labaatan sano kadib iyagoo dowlad ah manhajkooda muxuu noqonayaa waxaa laga hadlayay dad dhaqan kala duwan value kala duwan afaf kala duwan le baa laga hadlayay marka waxaan qiyaasnay 18 af dad ku hadlay inay soo noqon doonaan waa 20 sano hadda ogow oo dadkaas ay horumar keeni doonaan xeer ay samaysteen ay ku dhaqmi doonaan marka waa daraasad qoran oo taala way taallaa way qoran tahay rome university ba haysaa waan anaa ku qalin jabiyeyba marka 20 sano intay dhammaatayba 10 sano kalena dhammaatay baan inay sii xumaato mooyaane wax horumaroo soo socdaa jirin yacnii dhibkuna waxaa weeyaan tuulada horumar ku wajahan oo xagga nabadda iyo xagga horumarka dhaqaale waxbarashada lama dhisayo loomana soo jeedo tuuladu ilaa intay dhisanto degmo noqoto degmaduna ay gobol noqoto gobolkuna uu deegaan saa ku noqdo wax horumaro usoo socdaa ma jiro su-aal kastoo maanta arrinta iga weydisaana taaun bay jawaabteedu noqon doonta si fiican marka mudan dr maxamuud ugaas inta badan dadka soomaalidu waa waxyaaba fara badan bay og yihiin oo waa dad maskaxdooda furan tahay laakiin haddana anigu waxaan idhaahdaa bulshooyinka kale iyaga oo aan maskax fara badan lahayn ayay haddana dantooda gartaan laakiin soomaalidu iyagoo maskax furan oo maaragtay waxyaabaha ay dhoodaanna waa kii ka hadlayay gabaygii dhugasho oo lahaa waabadla yaabi hadalladay soo dhigayaan haddana danteenni ma garanayno marka aniga waxaa idhaahdaa aqligiiba intuu inaga batay buu ina dardaray marka wax badan baynu garanayaa laakiin ma yeelo sideed marka u aragtaa in maaragtay dadka soomaalidu ay adduunkana ula xisaabtami karaan oo ay ku dhihi karaan war adduunka waxaanu rabnaa qaabka adduunka u shaqeeya markii la firiyay bulshadu hadday soo istaagto oo ay danteeda isku raacdo
oo tiraahda anagu sidan aanu xalkanaga iyo degaraansha wadankanaga u aragna, idinkuna hadda haddana kaleedihiin. Marka sidee ugu muhiimsan oo danteena, danta Soomaalida iyo danta adduunka laysu qabadsiin karaa, ayna adduunkuna aynoo dhibaatayn lahayn, innagana ayna dhibkeenna uga baqan lahayn? Number one, horta erayan qabyaalad inaanu cidno meel la geynayn waa la wada ogya, waana lagu hadaaqaa marka wax siyaasada iyo laga hadlayo dan Soomaaliyeed. Qabyaalad waxa weeye waa qodob aan yani hal lahayn. Hadduu qofku Islaam yahay oo Islaam caqiida buuxda ku aaminsan yahay, iimaankiisu taam yahay, ka dhigan mahaye ilaahay iyo diinka ma dhiganayo, wuu daynaya. Hadduu taas ay dhacday in la daayo, inta badan waxaad oran qabyaalada qudheeda waxaa ugu wacan. Maanta waxaa la isku leynayaa qabiil qabiil ka la isku leynayaa, caymiskii uu ku jiray hadduu ka dhex baxo keligii wareenta meel ilaa hadduu tagay lagu diyo. Dadka ugu badan miyibay degan yihiin 70 shan weli Soomaalidu, kaa waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye dad badan baa Soomaaliya u maqan oo dibadihii ka jira, dadkaas tacliimahay qaadanayaan, siminaaradii gelayaan, iyo ha ku wajahaan waddankooda se u dhisa lahaayeeno, bal early warning system kan dhibaatada musiibada sidii looga hortagi lahaa waa la arkaaye. Nin waliba tuuladiisa intuu daraasad ka sameeyo, ceel iyo iskuul iyo caafimaad ha u sameeyo, waayo iyagii unbaa haddaba wada. Tuulo walba iskuul yar way leedahay, nin private aho dibad ka tagi unbaana wada, iyo ganacsada iyo rarkeed. Wacyiga Soomaalida markaa baxsanin maba yaraba, aad buu badan yahay. Laakiin tuuladii si ay dowlad u noqoto waa inay kula xaalaan oo cid walbo mas-uul ka ay yidhaahdaan baajeedka aan tuulo ahaan u leenahay, annaga saanu systems iyo ku samaysan lahayn capacity building iyo managerial building iyo waxa loo baahnaa dhane hana la siiyo, ku xisaabtamaan oo liglig qubaha qabtaan, iyaga waa berina dooranay haddana kiisaa u galay, imidaan dhaamin oo talo qaawan, imidaan horumarkoodi u soo jeedin. Marka muddo 30 sano dambe fikirka hadduu hirgalo, dowladdiba waa laga hoos bixi, dhaqaalihii wuu istaagayaa. Hadda matalan tusaale ahaan Kismaayo imise tuulaa ku hareereysan, magaalada Kismaayo aad uma aqaano, waa magaaladan ugu aqoon yarahayba xagga Soomaaliya oo qaani oo kale, ma tuula mise waa degmo? May waa tuulo weye, waa magaalada Kismaayo waa 5 degmo, adiga markii Kismaayo laga reebo waa 4 degmo oo Afmadow iyo Xagar iyo meesha la yidhaahdo Badhaadhe iyo Jabaama weyaan, Jubbada hoose. Marka qoqaan oo kale tuulay noqonaysa, qoqaan iyo Dobley iyo waa magaalooyin, waa runtii oo Dobley waa magaalo weyn oo degmo u qalanta, laakiin qoqaan iyo Xaye iyo Taabta iyo degaan fara badan baa ku yaala halkaas, iyo meel waa weyn yahay degaanku, aad u weyn. Haykalka dowladnimo marka la yiraahdo qoqaan, baa tusaale ka soo qaado saykalka oo dhan aynu gelina qoqaan say ku dhismi lahayd. Qoqaan rag waxa u kacay waa senaario macnihii quruxsan oo ay ku dhismi karto weyn. Qoqaan waxa uu kacay rag fiican oo fikir fiican in la horumariyo ay fikirkooda ay tahay. Waxay soo abaabuleen in hal iskuul iyo hal caafimaad iyo biyogelin yar loo sameeyo, waxay iska soo ururiyeen lacag aad fara badan, dadkii baa wada bakhayl oo inay bakhaylnimada ay ka baxaan oo lacagahooda beerahoodii xoolo ay way nool yihiin wax ku tabcaan si horumarka tuulada loo dhiso, waa laga dhaadhiciyo, way qaateen lacagay ururiyeen, iyaga lacag bay kusoo dareen, waa la dhisay iskuul yar oo dhowr qola, caafimaadka wixii baa la dhisay. Dowladdii baajeedkii UN iyo qaramada midoobay OAU ay usoo bixinayeen horumarka Soomaalida laglaga lala qabsaday, waxaa la yidhi tuuladan wayna ina faafinine aan u sii dayna waxbaa lagu kabay dowladnimadii, way hana qaatay oo nidaamyadii structuradii iyo waxay samaysteen boonooyin canshuuraha lagu qaado xoolaha, mid guryaha lagu canshuuro, mid lagu canshuuro ganacsatada, iskuulkii yaraabay dhiseen, dadkii baa wacyi geliyo, waxaa la yidhi nabad horumarkan aad yara hesheen nabaddana ku kaba, yaa nabadda wacan hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii way istariyeen, way istara kuwaabeen, nambaray qaateen, qof alla qofkii soo dhex gelaya way iska qabteen. Exchange suu ku bilaabanaya fiiri, waxaa la yidhi marka haddii qola ina soo dhex gasho maxaan samaynaa, aan qabanno ama aan layno oo la dirirno, nabaddeenni way ka hormariyaan, aan baadhno odhaan yaa soo dhex galay tuulada wax iswadayaqaana wada heer hebel adana hebel, hataad odi weydiisid wiil sii jeeda dhagtiisu wuxuuka waa in hebel hebel buu ku dhihi, waa saas iswada yaqaanaan. Tuulada noocaasi horumarka hatakay ka soo bilaabato oo isku xidhanto oo iyadu baajeedkii dowladaha dowladda dhexana ay wax ka hesho iyo dowladana ay wax ka hesho, waxay ururinayaan ciidoodii biyahoodii contribute gareen inay wax ku qabsadaan oo istaagto, horumarkii economy buu keeno, economy madax banaani buu keeno, madax banaani wuxuu keeno qofku inuu ku noolaado sharaf iyo karaamo iyo horumar, inuu filo oo nabadda ilaaliyo markiiba lama soo dhexgeli karay. Laakiin tuuladu waxay u baahan tahay kii dhexmaraya shaaha ka cabay misagaa la siiyaa sanad walba
كونتنت دول لو صدر درا لسيها المي وحره شو ليه ما دوكسي فصل افراد با افرم وحول بو انه بلانيا وحول با لو سمينيا يا ام قنوي دسكي مرك يا ام قن مرك هل سايكل بان كالي سايكل لدي كلور دن حتي لسو وريجينا انت اسو مشروع او لو جوابي ودراسه يس مال ديان كاريا مكانو حديلا مدخده سومااليدو ميل كستو جوقتو يا قونيان كيدو وحن باجيرت او سمينيا ويديني انا 300 مليون باجيت سوماليا waxay u noqonay waxa uu ma noqonays oo ciidan leh oo booliis leh nabadgelyo kaliya na 500 milyan waxa uu noqonay wixii horumar ahaa baajiyada loogu talagalay way ma waayeen sheefkii wada gashadeen wixii raay la soo helay wixii kale aan soo bay u daayeen marka hadii uu socdaa marka waa arin maartay u baahan su'aalada inay ka fakarto en bal daawade kale ayaa soo qoray fikr maxaa hortaagan maxaa hortaagan buu ka wadaaban malaya dowladnimada Soomaaliya ama maxaa hortaagan su'aal buu ka dhigayaa maxaa hortaagan dowladnimada Soomaaliya ma nidaamka 4.5 ka ama 4.5 maal shabaab ba ma faragelin shisheeya mise waa nidaamka federaalka ej waxa jira gacanta aad dhamaysaa eegto ha complex problem batch complex waa problem iyo saas u dhigalay problem batch la complex solution law hello hal ma gaari complex problem waa maxay markii ma jeesin yihiin waa qof uu dhigi karaya dadka waxaana aajis baa dhacay aqaligi waa ka gadoomay in hopeless bay noqdeen hormar ma laha idankii baa hortaaya dowladda faray boqol problem waxa uu soo bandhigi kara laakiin problem fi asaaski hagee way keeba keeni yaa dil analyze gareeyo daraasad cilmi ah laga sameeyo shanta qodob ama afarta dhibaato ee aasaaska ah la heli karaa yaa sameeyay ilaa hadda lama sameeyin looma ba socdeen la sameeyo say xal loo gaadhi marka say objective 3 loo sameeyay oo strategy loo soo gudbinaya lama heli karaa marka dibka ugu weyn ee Soomaaliya is 4.5 waa kamid faragelinta waa kamid maxaa ku hormar la'aanta waa kamid caajisnimadu waa kamid bakhaylnimadu waa kamid qol problem nooca aan sheeg sharxi karaa laakiin keeba keenay lama garanayo hal ma loo heli karaa waa la garanayaa halkii loo heli lahaa waa inay horumar dadka la geliyo si iyagu nabad u abuuraan that's it hal kale ma laha marka hadii su'aaliga soo dhexbaxday halkan hadii oo nidaamka yani su'aaladu way ka cabaadaa de qabyaaladu inay xuntay waa la ogyahay su'aaladu lama deeyso oo inay daayaan xataa uma socdaan marka hadii 4.5 ka ama af halba loo arkay Djibouti baa lagu sameeyay 2000 sidaan filayo muddaal uu soo socday oo system soo socday hadii la doorayo nidaamka kan federaalka ah isagana halba loo arkay oo haddii sharciyan dastuurka qoran qabyaba ahaada isaga ku qoran hadii marka la doorayo labadoodaba in laga gudbo sida ugu cilmiyeysan ee ugu degan ee aan dhibaato keenaynin ee loo gudbi karo maxay noqonaysaa midaas cilmi baan kaga jawaabi laakiin su'aali hadda aad weydiinay soo dhan cilmi kagama jawaabin waa aqligaygu ma kaga jawaabahay waa yaray inta daraasad aan soo sameeyay la taaban karay aan akhriyay dhowrka qodobna waan xusay tan cilmi aan kaga jawaabay waxa weeye dhibaatooyinka Soomaaliya haysta intii la wada taxo dadku u gurmado dhibaatada midba midii keenaysa la soo saaro halkaas xal ugu dhow in marka istaraatiiji la sameysto yaa samayn karay dad aqoonyahan oo u bareera oo dad badan soo warsada tuulooyin badan taga dhibkii soo analyze gareeya halkaas aad dhibaatada ugu farabadan lagu ururin kara objective lagu bedeli karaa strategization intaas strategyna lagu develop gareen karaa horumarna lagu gaari karaa oo nabadu ay marka dambe iman doonto qasab ku iman doonto waayo idmada hubaysan Soomaaliya 8 milyan way dhanyihiin marka 8 milyan leeyahay waa shacabkii oo dhanba hubaysan tuulo yar haddii dayaal yar qabiil ka dhaco 200 oo brigaan baa dhinac walba ka soo istaagaysa labada boqol ee brigaan inay iyagu nabad ku abuuraan maxaa hortaagan horumar bayna lahayn nooyniyad shabeen dadkii wax horumar ma laha maba hiigsanayaan ba dowladnimo mid kale daraasadaha aan wax ka sameeyay waxaa ka mid ahaa xamar markaan sooyay aan managementiga bixinahay dhalinyarada dadka shaqeeya dadka wax haystay soo tira koobaan ku wadi 20 arday baan ku dhigayay 20 kii mid oo 20 buu keenay 400 qof bay keenay 400 qof ee magaalada Muqdisho ay islaayeen waxna way jilaan waxna way gudaan waana masuul ninka ugu weyn wuxuu ahaa 40 jir buu ninka ugu weyn 40 jir markuu ahaa Soomaaliya markii dawladda ay dumaysay waxba kama uu ogeyn buu wiil yar oo durisay jooguska okay dadkii nooca ahaa markii wax maamulayaan marka ma oga inay nabad jiri jirtay in horumar jiri jiray dareenkooda
iyo koriinkooda shanta qof shanta koriin ee qofku uu ka koro shantaba wuu ku baraarugay meel aan dowlado ka jiro nidaam ka jiro xaq ka jiro oo qabiil ka jiro waxbadi ka jirto nolosha normalitygeedu inay sidaa tahay hadduu moodayo yaa dhisi karaya jaraadkiisii marka dhibaatada mid ka mida un wey taasna waa gartay marka su-aashan maadaamaad cilmi kaga jawaabtay haddaan fikirka usoo laabano wayna guda weyn tahay laba su-aalood oo issaaranna way ahaayeen matalan dadka soomaalidu qaar baa waxay u arkaan inaan loo baahnayn dowlad federaala oo maaragtay maadaama dadka soomaalidu hal maaragtay yihiin qoys oo ayna fara badnayn hal af ay ku hadlaan hal diin yihiin qaraabe iyo xidid wada yihiin in waddanku uu republic ama waddan hal meel looga taliyo iskaga fiicnaala qaar waxay u arkaan in kolba qolada ka talinaysa ama waxaan ka wadaa kooxda ka talinaysa markaan qolo leeyahay kooxdan ka wadaa meesha ama federaalka ama maaragtay xarunta dhexe ka talinaysa inay dulmi samayso sidaas darteedna aynu la aamini karin gobolladii marka inay federaalku ay daawo ka tahay in dadkaas gobollada degan ay helaan cadaalad iyaga gudahooda oo matalan waxbarashadii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo tasiilaadkii ay ka heli karaan dad ay iyagu doorteen sidaas darteedna federaal loogu baahday maadaama oo dowladdii dhexe marar fara badan laga aamin baxo ama ay wax musuqmaasuqdo ama ay cadaalad darro samayso sidoo kale barnaamijkan qabiilkuna waa dhibaato iska jirta marka haddii tan hadda federaalka oo inta badan qabiilka ka yara macquulsan oo dowlado federaal ay jiraan haddii aynu focuska saarno sida sharciga ah ee matalan maadaama federaalkan la qoray bal qaabkii lagu qoray haddii aad waxyaabo dadkii lagala tashaday iyo siduu ku yimid haddaad in yar kooban naga siin karto oo sharaxaadana waa sax laakiin qaabkee si sharci ah looga gudbi karaa oo dadka looga dhaadhicin karaa federaalka in lagu heshiiyo oo uu fiican yahay qolada wadata ay dadka uga dhaadhicin kartaa oo loo isugu wada ogolaan karaa ama la dhihi karaa federaalku darinoome ahee wadadee ugu fiican oo looga gudbi karaa sida dowladaha adduunku qaabka ama ay federaal u qaataan ama uga gudbaan adigoo sharaxaad ka bixinaya explanation fara badan inaad nooga yara bixisaan doonaya okay dowladdan federaalkii horta dowlad centralhi jirto centralka ama power sharing ha samayso ama autonomiyaal ha bixiso ama hadday rabto ilaa association bay gobolada guuri karaan ha tiraahdee waa laga maarmaan dowlad waliba central government way leedahay oo bangiyadii iyo ciidankii iyo lacagihii iyo passport waxay o dhan bayay habeynaysaa oo lagama maarmayo laakiin siduu markii horeba ku yimid federaalka soomaaliya waxay ahayd ethiopia unbaa introduce garayso oo keento wax soo qorto tiwakaa dastuurkiina federaalka iyadu waxay u jeeday oo ilaa hadda u jeeda ayna kaba haba yaraatee kaba gabanayninba oo meelo badan ay ku qoran tahay ethiopia waxay u dhisan tahay nidaam federaala oo dowlada dastuurka qodobka 39aad uu afti laga qaadi karaya hadday rabaan goosan kara hadday rabaan dowlad kale ku biiri karaya taa xoog bay ku hayaan inayna hirgelin karayn way ogyihiin oo dhowrka qoleed ku dayday waxii loogaabaa gaadhay tan soomaaliya inay ka hirgeliyaan gobol walba inuu dastuurkiisa heerkaa loo modify gareeyo oo la gaaro in gobolku dhihi karay annaga aftahana laga qaado meesha rabaan ku darsamayna iyagoo xoog ku haysta ay somalilandi la goostaan oo ethiopian ku darsanay dekedna ay ku helaan oo jubbaland la goostaan oo gobolada dhexe la goostaan oo midba marse uga goosanayaan ay geeska africa oo dhan sidaa ku xukumaan bay ujeedada markii hore loo sameeyay dad badan baa og oo xaqiiqiyan og meelaha lagu qoray iyo sida looga doodayey caqliyan iyo cilmiyanba isku raacsanyahay laakiin tii waxay u cuntami weyday marka dhallinyaro fara badan oo systemka soo gashay dad fara badan oo 4.5 lagu doortay odayaala oo waxgarada ay jiraan dad niyad lah hadda mar nin soomaali ahaa oo laga soo dhoofiyey qalbidhayax soomaaliya wasiiradu amar dowladeedun bay ku saxeexeen kabinetkii buu ahaa weliba qoladii uu ka yimid onl fayd baa la yidhi iyaguna waa argagixis xilli adag bay ku jireen inay go-aanka qaateen baarlamaankii soomaaliya ee jiray tallaabadu ka qaaday waad ogeydeen dad marka jira oo adag baayaa hor yimid oo arkay waxaan inaan hirgeli doonin oo dastuurka haddii modification lagu samaynayo procedures fara badan oo dowladda goboladu ay xisaab ku qaybsan karayaan in lagu daro mooyaane inaan halkaa laga gudbi karin oo systemka aan la dhaadhicin karayn yaa la arkay ka dowladda ethiopia isbedeshay intisaalkaama ku guri doonaa dad nool baa weli jira oo go-aan qaadanaya marka dowlad federaalku waa xukun centrala oo hagaya sharciyadii waaweynaa hadda waxbarashadoo kaleeto puntland iyo federaalka oo ayaan dhaweed isku leynaya systemka waxbarashada sidii u qaadan lahayd kan federaalku yaan arkay weli imaturi wax ka maqan ma ayna gaamurin maba qaadan karayaan go-aankaas laakiin systemka waxbarashadu inuu mid ahaado
وهل سيستم هل كاريكولام يشو ملتري جنو مذا هذا بس برضو مذا هذا إميجريشن كي تلعيس كي وحاس العجوة مذا هذا الرماد دي بدي سياسة تلوه جاني مذا هاتو يا دول نقرأ معمول حتى دول فترال وسنترال اللي هي لنقرب هذا مرشا سي هولو قيب سن لهايين هولو حرس سن لهايين وطلو حكات سن لهايين اللي هذا تولى من هذا اللي انت لضو حلاقي سيئة ايالا جاو مارمانا مرشا لما تدوري كرو لما نوران كرا يبوشي وبقلو على جاو مارما يا دولة سنترال كي فدرال كاي لكن تاسو نوع فدرال سيستم هالا سمين كرا يا ان واغرتي لكن دان كان او ايتوبيا او يعني ودمدان درسكا اما دانا شيء كلا سوماليا صدق سنة قدام بيسي أما تضيل عتك قدام بيسي أنا قاعد تقوى يسدي نمك في تي بي الفرق مش كتير لنا ينقل أو دولتي الصومالية يقوى الله ضبع سامي وين كلها مك تاه لقت تقو وحاجر تأيدنا ولا دفير كرين إن ضد الصومالية أو جارحان دولتي هذا كعان كوكلة إن كتير سنة يي إن أي دباتو كسميسي أو ما ركتي قوى الله سيد هذا قوى الك بنت لنا كلا دنا تكسوق عند دول قولت بنت لنا مدرس نيت فدرالك أنت بدن أدب يو أمين سيئين قولك كلو هذا كبيرين واجنا ومركي أي سنترالك أما الدولة ده حيو حوقع كتر سدين قاعد بدحين أما إنا عد على دركو سمين يسو أمين سنين أنا واحد بدن لوجه لين كرين مركا إن فدرالك حل يهي ضد سوماليا ده مركا لقطة فرجلين تي ضد كي مركا ورا سوماليا ده كده دعية أما سوق جلي مركا لقطة لكن ضد سوماليا ده أمين سن باتشنا مركا تامينكم وكنالكاس تذكروا أنا وحنوي آمني وحنوي جديد لكن بعن كهل اللي نادم رشيد دوا دولة فدرال أما سنترال بده سنترال باورين وشروا ولا جو مارمان وي وان عدي صوت ولا ما نوتها هذه دولة فدرال سنترال كاس هان قط الله دانا فدرال كحوي هال قيبسي يباجي القيبسي يطلع قيبسي وان ولي يشوا دولة دي لأن دولة دي دولة كويها ودولة وياي مش تعب بقى كل دوين هين مويانه ما انت سوماليا هيرك أي مريسو كنت لاند وحوها دول كلية عند الله كده إن دومين بوهات ولا كور ولا سلاي ويد من ولا كلتي هل مر بيال هل كايوقا موادم بقد كتشرة هل كنا نجلس السعودية مر كا ودور يجلس سؤال كويت يدور غرفة سينا يا إن مثلا واي مغلي ساسوا هذه هاد بان مغلي يا محمد وذيك يا دكتور كبا نبقى يا بدر أبوان لسان له فهم سهل حاله إن شاء الله أدي لغة فايزت أذكر وحوي أذبل ما سمعت مركورة إن مجا عاجة يمشي أذ إغلاه الله يسوع يسوع إيش هذا؟ والله البشير بالدا إنجليز كان شو جا شو إيش هيدو مت وحوي ودينا تختار مثلنا واحد أذكر محمد وقاعد سعد كواد ما شاء الله سماه سيف يعني يا والله سيف يعني ما بعينه دكتور محمد يعني كت شاميس واحد ربي تختارك إنا تسيو متها ومكون مقطع سوامالية هرتا وأوي دونك سياسة ده هذا مرك الله فيريو سياسيين تيدك وضن كهجامين يا دناينا يا سوامالي وأنا يكرقتان ذلك عدوي س إيو صاحب كيس وان أجن هاي الدولة بضنا وإحنا قد دناينا يا لكن وينوك الأدب يريهن دولدا أود له يكوان أود لهين أيا إسكتي كرنا وقعدين ولجرا مركا سوامالي دو يو متهي ما فهمين إن ماركتي دولدا هلا كلا جران كرفرتا ودولدا أنا تبر وهينين ما هو هيا فكر اللغة لو فهم كرو دولدا هلا كاشن كرو أو إسكتي عرين كرو دولدا هلا كلا شيئا أو أما نلا الربيب أو ما في إن قتل تران دون إقاب دولا كان أنت اللي قلناه الشيء يعلى إسكندريه كره سياسيين تانو فكر كسرت ملاقا يا تاسو عمد مدة كره أدو ما سني هاي هذا اللي قلناه إجت هجنا أوه هنا إثيوبيا ماركت أي أوديسا تي فدرال كا هنا ضد كنا تجابيسو تيجوه كان سمعنا إقلام مر جروب مر لك عضو قبل بمر لك عضو وواحد تصارك عفرا وسير هذا كم إذا هذا كهر مر وهذا يوحو كهذا يوحو ده هي وحنا نقص دونا كذا وين أو جرس إثيوبيا مران أو هبيب أو ساسو بربرة مال والبتها مركزنا مركز لفيريو ضد الصوماليات أيها قاعد بنا أيها ضد دكتور كوبهنا أيها وباه بدنا جرس إثيوبيا يحيي سنتيس مركز أرنتا وأرين وين لمن كان تقال لما يجينا حلب اللوبه هي أغلي
نمان كان كلو سياسيين تودن كهجامين أينا قاب أي هرت ضد كود يضل كود إني نوليان أي كوك قرتان مركا تكتوك محون وكر دنا الرماز وأمهسية هذا ما ستا بشير فكر بوب بدي هاي لكن سؤال كنت ارتوحة وهي إن سياسيين الصومالي ده أما ضد الصومالي أدبا إن مفهمي كران هذا وجود الناس هذا لانك كلا هذه سكال الله ديجو أنو سكوبا وحودي يا صاحب لنا نكون كرا دولة ذهن كاشن كرا أو صاحب دبل لنا نكون كرا دولة ذهن إسكريح كرا هذا غير دكتور وادي جسريش ها سكوبا هذا وودي هذا الكا نيك سو سياسي هذا البرلمان كان مش قبيل هو دورته واستعي وهذا البرلمان بوها عط بيسا يعني ديمقراطية شفت البرلمان الصومالي مدد ملايين كرتماع ما أنت يا ربان خرج قاتان حتى موشن بيسوا بندج وايكو وادون كلهم وكان على وعوي كريت بان وهي برلمان الصومالي ده إن نيك سو قوية هنا سياسي والله تعش تكني كالي وحياة وعير كوه رجع قوية كأنه شغل في العالم سد الدراسة ده الله سميه سد مشاريع ده الله سميه سد استراتيجية الله سميه سد وحلو بار يجو وعي جود ودسينة حتى أنا وحبا ملك دولة لو جوان مو فلني تولد أنت هنا إيه مرك عير بتاعي إن تلاك هذا يسوت حتى قلت هاي بقولك بقول بقولك بس عشان سديت شعب كنا عند كويسه باور على دولة ولا بكل حاشو أيه نقاني مرك النيجوشيشن يتوبي هذا وحين روح يسطع وحين روح يسطع وحوي حتى سومالي وين أو باور فول أو دبدة شرطة وحصوب برتاي ونقال الله تمد أهير جشوي كعذو يعني توبي ولا ما يكلم دري كرتابة هذه لو بعض مركا سياسيين تين مشي شعب كجان تكون لجان ورجالان شعب مو أهو كان سيني يجي النجوشيش بيلجي الكري يعني ورته وانا ثريت هالنوع أركنا وحل وح وح وحل إذا التناسلات بين لئمن والله وضح لي وحبال الأسبوع جاني دقالي هو مركي وحل أنت هاسو دكتور بان لين هاي يمكن كن واحد دكتور مليدين وأخواني شو دري كرا نبض لكن ما نقوله نولانه مركا تلاوو البوهرس شعب كيني كسبلان وشعب كيني كردجان والرادو وفك عادو جاجة مخلونا وشتد قريني سباور كوارك ما هي شعب كاجة دون كويس ام هارض مكارم بيسهران با سومالي غير اللي دادا چري چري ان با تقانا انتاد ام هارض مكارم بيسهران وننك مسؤول كهاي سومالي مسؤول كه مكارم بالقوة ديني محاولو عن شعب كسير لكم اكتب صونا نوض بضن مجرتو سونا اساس كمونا سمينين واتاوي مرك dowladaha kale hadda bataran wadanka Turkiga oo kale hadii aan su'aashiisa raqabay ku yiri jirtay aan fiirino waxaad moodaa inuu yani Soomaaliya naasax u yahay dowladan kale ee tarma bilaaban inay horey dowladii ka horeysay ayuu waqti badan buu galiyay ciidamada tababaray kulli isbitaalo dhisay يعني حلي أدون ككل عرائي لوذي كوري كوي التوان فيو مدحوينها تركي وكدقي ماشا كدي من أدون كوي كوما سيرانا ويقود دايدان بركا ممو دا تركي ولالتيني وذي يقربستاقي وينسيري إلا هاد الدولد تشتبه نقطة سيدي الروينة اللوغة فايديسن تبحان لوغة فايديسن حاجة أمان كيبان لوغة غاغن وأن أمان كي لمانا سوقي لوامانا سوق دو صوبت يذينا لمرها أدنيو الشباب إني أمان درد وقوع عن تاكلية اللوامة لينا واعتدى أمان درد oo sal balaaran lama saleyn laakiin turkigu isagu taariikh buu ku raadinayay oo dadka Soomaalida xiriir qadda dheer oo aad oo laba kun oo sano ka badan buu la lahaa oo fooxa iyo uduga iyo waxa uu ka qaadan jiray markii uu dambeeyay Sayid Maxamed dagaaladii siyaasadeed aad xusuusatid ama aad meel ka akhriday waxa isku sheelaha Jarmal iyo Turki Sayid Maxamed iyagu la sheelaha hubka ka heli jiray ciidamada ka heli jiray dhaqaale ka heli jiray waa Ingiriis baa lala wada dirirahay marka markii laga raayay boqortooyadii 500 sano kumaysanaysay Yurub oo halka dagaalkii koobaad ee adduunka ku baabay oo laga raayay oo la dumiyay ya Jarmal la gacanta lagu dhigay oo la dumiyay gacanta lagu ma dhigin xilliga degniinaha la siiyo qaab laga qaadiyay dadka dagaalada ku dhintay Soomaaliyeena sayidkii waa sagii la dumiyay marka taariikh qaan gaadho 2000 sano dhan buu raadinayaa taariikhda Islaamku rabaa inuu dhiso saxsuun ku istaagay haddana adduunka oo dhan baa la dirayay oo say ku dhisi baa gacan ku gabada in laga reeyniina laga reeyniina Allah wii calam dadkiisa baa lagu diray hadda maal walba banaanbax iyo mudaharaadyo iyo qolo ku dhiran ee afkambiyaan oo u chanjeer meel aan loo joogin baad arki marka waa sideedii wax badan loo ma faa'iideysanin laakiin waxyaabaha laga faa'iideystay ugu weyn waxa weeyaan aasaasi wax ah oo hadda waxaan ka hadlayaa ayuu bilaabay iskuullo mucaskar tababarka booliska sharci samaynta jaamacadu wax ka dhisay
isbitaaladii dhaawaca lagu samaynayay buu hagaajiyey marka basic asaaskii wixii la samayn lahaa hadda baan ka hadlayay ayuu bilaabay wuuna wadaa mana joojinayo si ehloon ma faa'idaysanin laakiin kain la tala saarto dowlado fara badan oo noocaadan la hogaamiyo la dhaho ee mashaariicda diyaariskoodu waa hoose waxaan annagu qorshaysana noo maalgeliya nabad iyo masagaha nagu meerbeerinina in la yidhaahdo wey aada baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dr maxamed ugaas waqtigaaga dheer aad baad ugu mahadsan tahay nasiisay iyo sida cilmiga iyo maaragtay fasaxada ku jirtaad u faahfaahisay su-aalihii lagu weydiiyey iyo arrintaynu ka hadlaynayba. Hal su-aal oo daawado kale uuna soo weydiiyey baan yaan kusoo gabagabaynayaa hadduu ilaahay kusoo gabagabayn lahaa. Waa maxamuud bare baa soo qoray dr maxamed ugaas. Waxaan weydiin lahaa fikirkan isqarxinta sidee looga hortegi karaa? Horta su-aasha haddii si fiican oo scientific looga jawaabi karayo cilmi ah wax fara badan baa inoo qabsoomi lahaa, laakiin cilmi badan laguma jawaabi karayo, waana caqli ku dhex daro weeye. Anu mar walba cilmiga caqliga waan kala saaraa. Cilmigu waxa weeyaan daraasad dhab oo la sameeyey oo hirgasho boqolkiiba intaasay hirgeli la yidhaahdo unbaaldar ayaa cilmi ah. Waxa kale soo hara waa ifaal iyo mududuul una lagu turjubaanayo. Waxa weeye dhalinyarada shaqa waxay usoo cararaan oo tahriibka u aadaan waa shaqa la-aan, dhaqaal la-aan, rajo xumo. Waxyaaba isku qorxinayaan waxaa ka mid ah dugsiyadii lagu tababarayey, dugsiyo wax siinayo, cunto siinayo, hagayo, iskuul u gudbinayo, rajo u abuurahaya ma aha. Dugsiyo niman falsafad gaara wata ay ku abaabulayaan oo dadkii wada kaalaysiinayaan wey. Marka mashaariicdan aasaasiga ee hoos ka dhismaya ee horumarka ah, ee shaqada ah, ee dhalinyarada yididiilo ka dhiganayaan, ee kabitaanka ah, ee farsamada gacanta la baraya waa ka mid. Laakiin waa goorma? Waa mar yani aasaaskii dugsigu aadayeen uu ammaan yahay, qur-aanka u dhiganayeen uu ammaan yahay, gurigiisiin uu ammaan yahay. Ammaanku waa maxay? Ammaan aan xabadi dhacaynin maaha, food security ya, dignity, rightskiisi uu ogyahay, in dowladdani dowladda sii tahay uu ogyahay difaacayso, waxaasoo idil aasaas wax alla wixii basic rights ahaa inuu helayo weyaa ka horeysa. Marka xuquuqdii aasaasiga ah, xuquuqda aasaasiga, marka haddaynu hal jawaab ka bixin karayno ama dhowrshan daqiiqa inoo haray aan jawaab ugu heli karayno, dhibaato badan baaba inaga yaraan lahayd, laakiin jawaab looma heli karaye. Waa wax isku dhafan oo package dhan oo aasaaska dugsiga qur-aanka marka la geeyey alif baa la baryayey baa laga dhaadhiciyey waxan. Marka qur-aanka dhammaystayna orod aad baa layidhi marka arrimihii fuli, yaa u dhigma oo intaa in la-eg oo dhaqaalaha intuu geliyo abaabuli karaya oo dowladdani dowladdiisi dadkana dadkiisi diintuna diintiisi inay tahay ayaa ka dhaadhicin karaya marka. Imisaas laga dhaadhicin? Imisa qof baa dulman oo victims iyagu dhoodi waa victims aan dhihi lahaanu? Aad baad u mahadsan tahay dr maxamuud ugaas. Kolley sidoo kale waxaan umalaynayaa haddii taas su-aasha oo yani muwaadinka uu ina weydiiyo kale qeyb iyadana inay ka noqon karto in qofka muslimka laga dhaadhicinaya inuu isqarxiyo oo qof kale uu dilo, xataa bini aadanka in la dilo inayna diinta muslimku ayna ogolayn, marka inay culimadu ka hadasho arrintaa oo ay caddayso qofka intuu qof muslima ama aan dembi geysanin oo bini aadana intuu soo orday naftiisiina dilay isagiina isdilay inuusan maaragtay aakharo uun cadaab uu ku mudanayo. Ayaddii qur-aanka ahaydna dee waad garanaysaa dr maxamuud, dhinacna sheekh uu ka yahay uu garanaya qur-aanka oo inaguna waynu wada garanaynaa oo ahayd man qatala nafsan fakaanamaa qatala annaasa jamiican bay ahayd, soo ma yani lama dhihin muslim, xataa qof dilay lama dhihin, naf baa la yihin qofkii gooyay. Macnaheedu marka siday culimmadu ku fasisho waxaweyaan naf bini aadana oon dembi lahayn qof kastoo dila inuu maaragtay dadkii oo dhan inuu laayay noqonaysa, ninkii nooleeyana isagii oo nooleeyay noqonayso. Waa saas. Horta adaadaad ku watee culimadeena aadna uga hadlaan xadiisyo muxaadarooyin fara badanna way duubeen, laakiin ciddii u duubayaan ciddii la hadlayaan dadkii markii horeba wacyigooda diiniga dhisnaa ee wax ka dhegeysan lahaa wey. Dhibaatadu waxa weeyaan dugsiga qur-aanka markii ilmihii la geeyey baa waxaan lagu bilaabayaa, intuu dhiganaya qur-aanka oo dhanna waa lagu wacdinayaa parallel structure waxa la yidhaahdo, macnii dhisma dhammaystiran oo kaa u dhigma in la helo waxaa laga bedelo wey oo lagu garab jeexo oo labaatan sano oo dambe soddon sano oo dambe ay qaado weyaan. Hadda sheekh Cabil baa yaa khudbadaynaya oo ka hadlaya qofkii qof dilay islaama aayad qur-aanka waxay leedahay adduunka oo dhan nin dilay buu u dhigma, markuu ka akhrinayo webkan yaa dhegeysanaya, ma ilmihii qur-aanka dhiganaya baa dhegeysanaya maya, waa in meeshiisi loogu tago.
سفيان هذا دوما سنت هاي أربعة هس وينو معاو كلية كويس وكوبي كرر برنامج كأنت أنا قلت لك الله كلبرك هذا كلو كسي درب صوي وحروين حساب لوقا بي يدك كسي ودنا هنا يعني مركا إن شاء الله ودكتور محمد وقاس ورئيس يقود بمن قنا يو برنامج شكل على شيء دونا وكسي وجبيد دونا وربعين تاني يو كوا كلو بهودا كلابة مركا أت بدو ما سنت هاي دكتور محمد وقاس دا وياشا يو دك برنامج كقيم قاطينا إن أت بنو جمع العلم يا إن إذا هلك سيم كسوكوي نعاو برنامجك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.